balasabka gobolka Sanaag iyo wafdi balaarin oo hoggaaminaya ayaa safar shaqo oo ujeedkiisu ahaa xogal noqoshada xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanada Carro iyo Fuqufuliye oo ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag ay ku gaareen deegaanadaasi mas'uuliyiinta hoggaaminaya waxay ugu horeen balan ugu soo dhaweeyay tuulada Cool Carro waxaana dadka deegaankaasi ay ka warameen baahiyaha ku gadaaman deegaan ahaan qodobka koobaad halkanu waa deegaan een diwaan gelintii sale dadkii sanale shacabkii sana wata in loo tixgeliyo wixii uu xaq ugu leeyahay komishanka qaranka qodobka labaad xaaladda nabadgelyada waxa weeye deegaan ku caan baxay xagga nabadgelyada caafimaadka meeshu ma leh rug caafimaad nooc walbaba MCH hospital iyo wixii la mid ah wax adeega bulshada iyo caafimaadka gobolka isku xidha oo xidhiidhiya ah oo wasaaradda ka diiwaan gashan oo shaqaalahayna ma jireen sidaa darteed iyadana waxaan ka codsanaynaa weftiga ballaaran meesha maraysa wax ka qabadkeeda dhanka kale mas'uuliyiintani waxay gaareen degmada Fuqufuliye waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay maamulka degmada Fuqufuliye iyo wayeelka deegaankaasi waxayna maamulka uga warameen baahiyaha ay tabayaan degmahan saldhigu haddii aan lahayn maxkamad oo aan labada la iswaafajin wax hadlimo wax weeye laakiin marka labada la iswaafajiyo arrimihii degmada oo dhan waxay ku soo ururayaan dhinaca nabadgelyadu waa hooya waxaa jira oo kale dhakhtar isagana diyaari ma aha laakiin qalabayn iyo wuxuu dhiman yihiin saddex maxad oo midkiiba uu yahay 300 iyo 400 mooy qaarkood waaba yihiin intaasoo dhami guddoomiye waxaan u leenahay waa wixii dadku qabsaday iyo ina kaleba una baahan in la tageeyo wixii ka dhiman waxba kaloo dhibaato ahay ma jiraana biyaha argeysa guddoomiye waxay ka yimaadaan dhinaca geed deeb leh markay duuxa marayaan bay go'aan halkan wixii soo waari laa ka yimaada dee markay galabag soo maraan oo ceel afwey soo maraan oo ceel gaabo soo maraan bay go'aan markaasaanu waxaan ugu qaadanay in nala qadiyey waxaan leeyahay war taasinana waa xuska mushkilad iska jirta baahi badan ma qabno ilaahay mahadii saanu qabnaa nimco iyo barwaaqaanu qabnaa caafimaad baanu qabnaa waa idin soo dhaweynaynaa gob baanu nahay oo caban mayno soo dhawaada soo dhawaada dhankooda qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha dowliga oo safarka ku wehelinaya guddoomiyaha ayaa ballan qaaday inay wax badan ka qaban doonaan baahiyaha ay dadku u soo gudbiyeen anagu waxaanu daweynaa wixii aa ku noolaydeen waxay nahay xayawaan ku nool waxaanu keenaa adeega ugu badan haddii degmada Fuqufuliye haddana waxa weeye waa kasii kordhinayna isuduwayaashii iga horreeyey isuduwayaashii iga horreeyey iyagu way dhagax dhigeen aniguse waxaan ballan qaadaya qofkii ugu horreeyey shaqaale ahaa ee Fuqufuliye xanaanada xoolaha ayaa ballan qaadaya doonaa anigu waxaan ku hadlayaa magaca jaamacadda Sanaag waxaan jeclahay ardayda halka ka qalin jabisa waa inay gobolkii ama ceergaabo jaamacadda Sanaag u soo waxbarasho doontaan oo aanay waxa weeyaan meel kale uu ka fog iyagoo dhaqaalihii reerka ilaalinaya ay waxa weeyaan deegaankii yimaadaan sidaa awgeed waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo ardayga ugu sarreeya sanad walba waxaanu siinaynaa scholarship bilaash ah oo waxa weeyaan uu ku dhigto jaamacadda ugu dambeyntiina waxaa si wada jira dadweynaha degmada Fuqufuliye ula hadlay barasabka gobolka Sanaag injineer Axmed Osmaan Xasan iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag gaashaan la dhaxay Salebaan Ducaale Ubaxle ummadii bulsho hadday meel ku nooshahay waxa kaliya ay ugu horreysa aasaaska ay waa amni amnigana cid uu xil saarnayd aniga saaxiibadayda halkaasii jooga booliska ayaa looga baahan yahay halka wax noo marayaan
inaan bulshada degmada fiqfuliyo hor u sii qaadno saliga buluuska waxaan u doonayaa gudoomiyaha gobolka ayaa ka warbixin doona waxaan aanu ka hadlayaa xagga ciidanka buluuska bulshada waxaan ka codsanaynaa lambar 1 hadaan maanta halka 100 askari oo buluus ah keenno oo aanay bulshada deegaanka ku nool la shaqeynin baraka yeelan maayaan hadii aan 5 askari oo buluus ah keenno maanta fiqfuliyo oo ay bulshada la shaqeysana waxqabadkooda iyo horumarkooda iyo amniga waa laga dareemayaa waxaan cod dheer ku leeyahay buluus ayaa jooga degmada dhamaan ka soo jeeda deegaanka waxay diyaar yihiin inay umadooda u shaqeeyaan waxaan ku codsanaynaa halka shaqeeya buluuska markii cabashada badan ay dhacday waxaan isiri meesha waxba lagama qaban isdowlayaashii lahaa ee wasaaradii lahaa meesha wax badan baa laga qabtay ayaan isiri wax alla waxay ka qabtay ba ma jiro laakiin isdowlay kasta markuu soo kacay ayuu sheegay dawladdu waxay ka qabatay isdowlay ma qabeen dawladdu waxay ka qabatay hadday caafimaad ahayd iyo hadday waxbarasho ahayd iyo hadday biyo ahayd ilaa maxaa ku dhahay daawadii xoolaha wax badan baa halkan laga sheegay markaa dhammaan sidii waxa laga qabay waxuun baa halkan baa yara qadabay wixii hore waan haynaa waxa kala kordhiya ayuu bay jeedada ahayd wixii hore la qabtay waxa dambe ee dhiman in la kordhiyo waa sababta aan socono Cabdiraxmaan Cadaani Star TV magaalada Ceyr Gabo.